odayaal madax dhaqameed oo ka soo jeeda gobolka Gabeley oo maanta shir jiraayid ku qabtay magaalada Hargeysa waxa ay ka hadleen arrin la xidhiidha muran muddooyinkii ugu dambeeyay dhaxyaalay shirkadda Omar iyo nin sheegay in gaari uu lahaa shirkadaasi kaga maqan yahay madax dhaqameedkan oo hadallada iska daba marayna waxa hadalladoodii kamid ahaa waxa leenahay war waxay noo fayooba baa mushteri buu ahaa hal ahadi ka hadan Soomaalilaanahay waxba naa qalqalocday baa mushteriga ay noo fayooba war hal nabadgeliyo burimageydada iyo baa mushteriga hal nabadgeliyo khalad yaa la gelin hal nabadgeliyo haddaad wax nagu leedihiin ha ka hadlayna TV iyo maxay ka hadlayna kolka hore waa isku imaano nama garan la idiin noo yimaado waxa aad sheeganaysaan horjoog aan ku kala qanacno laakiin ka xishooda kumbariga iyo ka xishood meel baad kaga dhacdeen halka waxaan ku cadeynaynaa inaan kumbariga Omar waxba lagu lahayn in aanu meel ka soo gelin hawlaha iyo baabuurta ay sheeganayaan in aanu qabiil ku soo gelin in aanu qul ku soo gelin in aanu kumbari ahaan ku soo gelin baadil cad iyo gardarro ay sheeganayaan waxaan leenahay Yoonisow nimanka Yoonisow halka ka hadlayo war waxa yeeshaan cidda wax ku leedihiin cadeeya waa sultaanka hadlaya imika sultaan xuseen wakaa idiin qiray inuu isagu sultaan u yahay ninka waxaa galay oo aanu ogeyn markuu gelayey oo markaa faraha u dhiibteen aanu ogeyn oo meelaha wax ugu dhiibteen aanu ogeyn wakaa qiraalka ah hantigii la bixiyey wuu bixiyey wakaa idiin sheegaya sultaan Ismaaciil ah wuxuu ku soo galay sultaannimo oo magac sultaan ayaa loogu yeedhay laakiin wax alle wuxuu ku leeyahay oo sababi oo magaca sultaan ee loogu yeedhay oo ladqada ku galay oo ay soo geeyaan ahayni ma jiro cid ay wax ku leedahay wakaa idiin qiray ee carabkiisa ka sheegay kumbaniga Omar khasaare badan baa u geysateen baabuurra ka haysateen baabuur baa ka soo eriyay berbero ilaa xaafadda Maxamuud Haybe inta kaantoorola iyo inta eedo haba soo jiirsiiseen baabuurkii oo aan meel fayo lahayn ayaa halka ku soo wareejiseen waxba la idin ma qaan dhabin la idin ma sheegan mar labaad baa baabuur raaf toobteen oo ilaa cadaad leba wadateen baabuurkaasi wixii gaaray labada baabuur ee khasaare ahaa ee ku dhacay qabiilka kaga banaan hadal kubarna kaga banaan hadal waxaan loo leenahay warde kubarigu waa reer waa nin reer ka dhashay waa nin sidiina odayaashiisii baa loo leenahay annaga ka hadlayna annaga ka dambixiya annaga oo odayaala waxa weeye horta mid weeyaane xaadaha nabadgelyada mid baan leh nimanka Yoonisna mid baan leh xaadaha nabadgelyada waxaan leeyahay waxaad ogeydeen kumbani aan waxba lagu lahayn oo Omar ah oo baabuurtiisa halkaa lagu jajabiyey midkood ama kii hore ha noqoto ama kii dambe ha noqoto waad ogeydeen askartii ka soo qabatay baad ahaydeen nimankii dambiilayaasha ahaa yaad sii dayseen waxa weeye markaad sidaa yeelaysaan waxaanu annagu marka hore uga xishoonay kambaniga baabuurtiisa la dhacay waxaan uga xishoonay dowlad baan nahay kambaniguna Soomaalilan ragga wuxuu tara ee maalkiisu ku socdo ayuu yahay war waa kambani Soomaalilan ee qolannimo haw soo celinnaan isdir halkaa imiga aanu fadhino yuu yooni soo saddex sultaan wataa noogu yimid wuxuu ahaa in cada gude iyo sultaan daqare iyo sultaan kale sultaan aadan faaraxna uu la socdo sultaan aadan faarax baa na garanayay qolada yoonisnimay garanayn jibraa bukor wuxuu yahay iyo meeluu degatoona midna namay garanayo oodayaduba isuma gaadho haddii ay sidaasi dhacday waxaanu ku nidhi war bal arrinka aanu ka wardoonnay berri nagu soo noqda ambasahan dambe nagu soo noqda sultaan xuseen ninka sultaanka hadalka u horreeyey ayaanu uga yeedhnay wajaale waxaanu ku nidhi arrintaasaa laynoo sheeganaya wuxuu yidhi arrintaa waxba kama qabnee bal haynu tooyo noobal siday wax u jiraan aan uga wardoonno sidii aanu uga wardoonnay maxkamadda iyo taliska sare ee ciidamada taliska sare afar goor buu iyuu noo yeedhay Cabdillaahi Fadal Iimaan saddex goor buu noo yeedhay.